tan iyo markii madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed diyaaraddiisii day lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho lagana hor istaagay inuu tago magaalada kismaayo oo diyaaraddiisu ay u duusho waxaa soconayay hadalhayn badan oo la xiriirta qaabka tallaabadaasi ay u dhacday dhanka kale waxaa soconaya kulamo joogto ah oo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed gurigiisa uu kula yeelanayo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee hadda joogta iyo madax hore oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed gurigan iga dambeeya ee hortiisa ay taagan yihiin dadku waxaa weli ku shiraya madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya sidoo kale dowladdii federaalka ahayd xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale wasiiro sanataro waxaa kaloo ku jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo dad kale oo dhaqana waxaana laga arrinsanayaa tallaabada ay tahay in loo qaado dhanka dowladda maadaama ay xukuumadda soomaaliya hor istaagtay gaar ahaan wasaaradda duulista hawada sida la sheegay diyaaraddii siday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo la doonayay in uu ku gaaro magaalada kismaayo oo uu ka mid yahay wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaysay shirkii ama caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe jubbaland oo dhankeeda wal uu ka soo baxay waxa ay sheegeen inaysan soo caga dhigan karin garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo diyaaraddii kasoo tagtay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed kulamada gurigan iga dambeeya ka soconaya wixii kasoo kordha adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata waxaan ahay cali aadan muumin oo idin kala soo hadlaya guriga uu ka degan yahay magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed